aad iyo aad ayaa Dr. Cabdirasaaq mar kale u maasan yahay een bal waxaynu eegi doonaa hada mowduuc labaad oo barnaamijkeena inoogu jira oo ah dhinaca dhigbaxa iyo dhibaatooyinka timaada iyadoo wixii su'aal ah ee dhigkarka iyo dhigbaxa ku saabsan aad xor u tihiin dhaqtarka soo weydiisan laakiin bal aynu daawano marka hooyadu ay caafimaadka qabto ee xaaladeedu caafimaad ilaa makaankeedu uu yahay mid caafimaad qaba sida xaaladeedu ay tahay wixii inta ka dambeeya ayaynu eegi doonaa xanuunada ku yimaada iyo waxyaabaha lagu tacaalayo iyo fariimaha ama talooyinka looga baahan yahay hooyadu inay xiriir la yeelato dhakhaatiirta aqoonta caafimaad u leh xaaladaha hooyada uurka leh. Aan sharmakaydii ku wareejiyo halkan waxa ah ilmagaleen, halkana waxa ku yaala kaadihays saxaaxa iyo malawadka. Ogow sida kaadihaystu ay ugu dhowdahay ilmagaleenka. Haddii kaadihaystu ay buuxdo, waxay ka hortagi kartaa in ilmagaleenku uu isku soo ururo dhalmada kadib. Marka dhalmadu ay noqoto mid degdeg ah, heerar aad u sareeya oo dheecaano oxytocin loo yaqaano ayaa lagu soo daayaa xididada dhiigga haweeneyda, kaasoo ka caawiya in uu ilmagaleenku uu isku soo ururo. Kadib marka ilmaha dhasho, isku soo ururidan waxay sababtaa in mandheertu ay ka soo go'do gidaarka ilmagaleenka. Marka mandheertu ay gebi ahaan ka soo fuqdo, waxay u soo dhaadhacdaa dhanka saxaaxa. Waxaad ogaan doontaa iyadoo arrintani dhacayso waayo xagga sare, kaas oo xagga sare ee ilmagaleenku uu dareemo adeeg oo maraaryo ay kor ugu soo kacaan caloosha ilaa heerka xudunta, sidoo kale loo yaqaano xudunta. Sidoo kale waxaad ka dareemi doontaa xudunta gudaheeda ood arki doontaa inay ku fidayso saxaaxa iyadoo mandheertu ay ka soo go'eyso gidaarka ilmagaleenka oo dhibco dhiig ah ay ka muuqdaan. Arjawga muruqa ee ilmagaleenka ayaa la isku habeeyaa, sidaasi darteed waxay isku soo ururinayaan marinada dhiigga kala dhex maraya muruqyada oo ay isku soo cadaadinayaan si dhiiggan xaddaafka ah looga hortago. Sidaasi darteed taas ayaa ah sida ilma dhalidda caafimaadka qabta. Waa dhabdawdayaal in hooyadu ay lama huraan tahay, isla markaasina marxalado fara badan ay hooyadu ilmaha iyo xilliga korriinka iyo xilliga calooshaba ay la soo marto. Doktorka waxaan weydiin lahaa waxa aynu wada dhageysanay oo aynu wada daawanay marka makaanka hooyada iyo xaaladda hooyada ee caafimaadba ay sax tahay. Maxaa dhiigbax keeni kara? Maxaase dhibaatooyin iman kara? Maxaa sabab u ah doktor haddii aynu gudagalo dhinaca dhiigbaxa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta runtii dhiigbaxu waxa uu ka mid yahay afarta xanuun ee ugu badan hooyooyinkeena, waxaana runtii inta badan afar xaaladood baa lagu soo ururiyaa horta guud ahaan waxyaabaha keena in hooyadu dhiigbax ku yimaadaan. Ka koowaad waxa weeye hooyo umushay, weliba khaasatan hooyooyinka dhala shan caruur wax ka badan, kuwaasoo kale waxa weye makaankoodii ma soo duubma, dhaqso ma soo duubmayo, dabeetana xididadii dhiiggee ku jiray waxay wadayaan u dhiig bixii. Taas markaa waa ta koowaad. Hooyooyinka labaad waxaa laga yaabaa xilliga ay umulayaan inuu dhaawac ku yimaado misale ama makaankoodii ama qeybi saxaaxay ama qeybihii kale, kuwaasoo kale waxaa lagu soo reeyay macnaha hadduu dhaawac yimaadana waa arrin labaad. Nooca saddexaad waxa weeye masalan hooyo madheertii ay badh ku hadheen ama waxay weli dhiig ku jiro, waxa weeye taasoo kalena waxaa suurtagal ah in dhiigbaxaasi uu weli sii socdo. Misalan nooca ugu dambeeya oo aan runtii badnayn waa hooyo qabta dhibaato xagga dhiigga, misalan dhiiggeeda oo kale ma xinjiroobiyo, marar markay madheerti iyo xidada ay furmaan waanu istaageen. Marka kuwaasoo kale waxaanu runtii hido ah oo laga yaabay inuu reerku inuu ku yimaado. Okay, doctor, marka xaaladdu ay sidaasi tahay, hooyadii astaamaha hooyadii halista u ahayd inay xaaladaasi timaado maxaa lagu garan karaa? Ama waa hooyadii bal hooyooyinka xaaladaha caafimaad daro bal sida ay yihiin tusaale naga sii cidda halista u ah? Bismillahi raxmaani raxiim. Horta runtii ilaa masalan toddoba hooyo ayaa halis u ah inay dhiigbax ku yimaado, weliba waa khaasatan kuwa uu makaankoodu aanu soo ururayn oo nidhi. Hadday hooyadu shan caruuro wax ka badan dhashay, waxaa muhiim ah baa la yidhahaa inay cisbitaal ku dhasho. Waana runtii masalan goobaha caafimaadka waxaad ku arkaysaa hooyo sideed ama sagaal dhashay oo dhiggii intay xaafad guri ku dhashay la kontrooli kar waayey. Marka waxa weyaan adduunka o dhan wuxuu iska raacsan yahay hadduu shan caruura intaa ilmaha shanaad laga bilaabo wixii ka dambeeya oo dhan waa inuu hooyadaasi cisbitaalka. Marka waa hooyooyinka inta badan dhalay waa kuw. Hooyo masalan madheerteeda oo kale la ogaaday inay xag hoose taalo halkii saxda ahayd aanay olina, hooyadaa dhiigbax baa ku imanaya. Waxaa masalan waxaa kaloo ku imanaya hooyooyinka nafaqadarada xoog ku dhacday ee dhiig yaraanta haysana, animiyada waxaa loo yaqaanaa, waxaa suurtagal ah inay iyaguna
xilliga umusha uu dhigbax ku yimaado runtii oo loo baahan laga taxadiro hadday hooyadu makaankeedu aada u weynaado waxaynooga jeednaa haddii ay biyo badani ku lamaan yihiin ama caruur laba saddexa ay uurka ku sido ama ilmo aan caadi ahayn waxay keenaan in masalan uu uurku aada u weynaado si xaddhaaf noqdo kuwaasoo dhanna waxay keenayaan inuu hadhowta makaanku isduubi kari waayo marka kuwaas kale waxaa lagu taliya maxay inay iyagana in xaalkeedii lala socdo waa kuwa khatarta u ah inuu dhigbax ku yimaado hooyo masalan makaanka buro kule waa arrin kaloo mushkilada hooyo fooshu ay ku dheeraatayna waxaa suurtagal ah inay marka dambe dhigbaxoole ku yimaado oo makaankeedu uu daalo ururi ku waayo waxaa kaloo masalan hooyo kaadi fara badan ay ka buuxdo oo runtii koorso waxaa muhiima inay mar walba kaadi haysteeda ay faaruqiso si aanay makaanka suur taagin inuu markay hooyadaasi dhasho uu ururo marka kuwaasoo dhami runtii waxaa lagu taliyaa waxaa muhiim yihiin in la ogaado mushkilad kasta oo jirtana ka hor la qaado si ay hooyadaasi uga badbaado dhigbaxa waxaan filayaa daawadayaal in aad ka faa'iidaysateen qaybtaasi talooyinka ah amaba astaamaha amaba hooyooyinka halista u ah oo doktoorku ilaa shan hooyo amaba xaaladaha haddii ilmuhu amaba ay mataana sido haddii biyo ku lamaan yihiin iyo marxaladihii uu doktoorku iminka inooga waramay ciddii markaasi tafaasiil jecel inay dhakhtarka wax ka weydiiso waxaanu mar kale idiin fasixi doonaa dhinaca isgaarsiinta oo diyaar idin ah waxaanu jecel lahay in jaaniska iyo fursadda aad siisaan hooyooyinka marxaladaha uurka ku jira amaba ku sugan aan ku horeeyo qofka ugu horeeya ee dhinaca telefoonada halo halo asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal magaca walaal waxaa la dhahaa muna maxamed cali muna maxamed cali xaggee joogtaa walaal magaalada hargeysa gaar ahaan xaafada xiraaw ma hooyaa tahay ha walaalo doktorku cabdirasaq waa kuu diyaar waxaanu ka howlgalaa cisbitaalka global ee ku yaala magaalada hargeysa gaar ahaana xaafadaasi aad degan tahay maxaa su-aal ah ee aada weydiinaysaa walaal barnaamijka waan la socday waxaan weydiinayaa doktorka mar hore anigoo yar ayaa kaariyon aan wadayba ay la dhacay kadibna halkaa mxog ayuu kaariyonku igaga dhacay way kadibna iminka waxa uu shan bilood baan ahay walaalo way marka xanuun fara badan baan dareemaayo doktorka markaa waxaan weydiinayaa taloo dhib miyay gu tahay markaa ma ilmihii kugu horreeyaba ha walaalo ilaahay caafimaad baan kaga barreya doktorka ku wareejinaya bismi illahi raxmaan raxim horta runtii aada badan ula lagu marsata su-aashaad soo weydiisay dhaawacaa kusoo gaadhay waxaa laga yaabaa in horta ilmaha koowaad uu iska hawl runtii hawl badan yahay muxoguna waxaa ka mid iyo dhabar xanuun iyo xaaladaha runtii aad yeelan karayso ee xitaa hooyo kasta ay yeelan karta ayay ka mid tahay waxaana ilmahan meesha soo galay mar walba waxa weyaan wuxuu dabcinayaa masalan wuxuu dabcinayaa carjoowihii iyo jidhkaagii baa kala baxaya marka dheecana uu soo sii diinaya ayaa waxaa runtii inta badan keena marka waxaana suurtagal ma filaya inuu dhaawaca berigaa kusoo gaadhay kaariyon kusoo gaadhsiiyey wax dhibaato inuu kuu keeni doono runtii aada ma filayo waxaana muhiima in munay aada la xidhiidho dhakhaatiirta cabdirasaaq ka mid yahay oo goobaha caafimaad ay ku sugan yihiin adugta wixii tala iyo tusaale ana ee dheeraadana aad ka hesho aan ku xigsiiya bal hadda qofka ku xiga allow asalaamu calaykum kaltuun kusoo dhawow barnaamijkii caafimaadka dhakhtar cabdirasaaq baa inoo fadhiya xaaladihii waxaynu ku jirnaa hooyada uur kale iyo baahiyaha iyo dhibaatooyin ku iman kara maxaa aada weydiinaysaa su-aal walaal waxaan weydiinayaa walaal kaadida ayaanan xajisan oo musqusha markaan tegayo xaalad markaa ma uur baa jira markaa walaal may kaadida ayaan marka musqusha gelayadan ayaan waa la cararaa waa hagaag walaal markaa dhakhtarkaan kugu wareejin doonaa bal hadda doktor hooyada kaltuun waxay ka cabanaysaa kaadida ayaa marka ay kusoo dhacdo amaba ay dareento inay suuligiisa dhaqsaawo tagto maxaa arrintaas kale keeni kara bismillahi raxmaan raxim horta calaamadaasi oo calaamad ka mid a calaamadaha inay kaadahaystu bugto way calaamadaha ay kaadahaystu bugto waxaa lagu gartaa waxaa la yidhaha ergency ama ruuxooga wixii kaadidii xajin karila oo suurtagal tahay inay dhexda kaga soo doonto ama aada u dhibsado hadday cidii ugu horeyso musqusha midda labaad waxa weye kaadida ayaa gubtaa oo markay socoto runtii dhibaato badan xanuunu dareemayaa ta saddexaad oo kale waxaa la yidhaha inta jeer ee inta yaree kusoo dhacdaaba musqushuu la gelaya markaa inta jeer uu musqusha gelayaana way fara badan tahay calaamadahaasna waxaa isku yidhahdaa waa calaamadaha marka ay kaadi mareenku u buko weliba infection qabo marka waxa weyaan waxay ku siman tahay in kaadidaada baaritaan lagu sameeyo in la eega inuu la xaqiijiyo infection jiro iyo in dawooyinkii dawooyinkan antibiotics ka la yidhahdo oo daweeya
oo waliba mesela jeermiskaasina uu u nugul yahay in lagu qoro intaas walaal ku siman tahay aan walaal ka tuna waxaan filayaa inaad ka faa'iideysatay isla markaasina aad la xiriir doonto goobaha caafimaad iyo Cabdirisaaq ba ee balad qofka ku xiga ayaan su'aasha u sii deyn lahaa si uu uga faa'iideysto halo walaal Faadumo la dhahdaa Faadumo maxaa diktorkii aad su'aal weydiinaysaa walaal waxa walaal aad uga cadamaya hooyo waxaan ahay ku dhibaato markay markasta inuu calaamo sheegi galo marka markasta ilmo calooshada gala dhibaato la kulanta ha ambo xiga qaraa ta bilood sagaal ka bilood dhigto baa gudub sama ka walaal ilmihii dadad bar doon shaqo furba ku galay ilmihii dadad ha waxana iga nool ilmihii aan maxad wala arraana iga nool waayahay markasta marka waa dib baa kula ma garanaysa xaalad adag baa la kulanta ilaa imisa bilood marka adu inta xadgudub shaqo ka sameeyay adoo ma tan malish ha hadaan ma tan wala baxsiga ilaa afka ha hadaan maxaa caruur ku nool laba kaliya taa inoo leeyahay todobaan way ku calool galeen ha marka ma waxay ku dhinteen caloosha mise markii ay soo dhasheen maayane aad caloosha ku fadhintaa waxna waa dhig ku soo dhintaa aad bad walaal uma haasan tahay ee digtor inantaasi waxay ina weydiisay ilmo markuu calool galo ilaa 6 bilood ilaa 5 bilood dhibaato fara badan bay la kulantaa inta ay caloosha todoba caruurna way calool galeen laba u nool ama u badbaaday intaas calooshay ku dhintaan een xaaladaas oo kale maxaa inanta tala aad siinaysa maxaa si jiray ayaad oran lahayd in bismillaahirrahmaan horta runtii in waa haway xanuun aad u daran hooyo in badan soo tabacaysay oo 9 bilood soo socotay ama in ku dhaw oo haddana maxsuulkii runtii oo aad aanu fiicneyn waa wax laga xumaado een waxaan la ilaahay midan dubarka ay kaaso kale taariikhdooda dhalmad ma fiicna macnaha todoba jeer bay dhashay labay ka haysata shanna way ka noqday weey macneedu in sababo badan baa runtii keeni kara oo loo baahan yahay loo gaado in dhaqtar la horto mesela infection-nado kale way keeni karaan xanuunadan mesela ay ka mid tahay brucella xanuun la yiraahdo ka kale toxoplasma la yiraahdo mid syphilis la yiraahdo runtii kuwaasoo kale waa xawey waa dhibaatoad weyn waxaana muhiim ah waliba in la ogaado caruurtu maxaa ka horay ka dhimanaysa mise xagga dambe mise caruur caafimaad qabta u dhaxlaysay in la ogaadana runtii waa muhiim marka qaarkood hooyinka qaarkood oo kale waxa jira makaanka ayaa iska furmaya oo waa la xiraa hooyadaas oo kale hooyinka qaarkood waxa suurtagal inay mesela family history macaan ay qabaan dabeytana hooyadu hadii mesela way calaamadihii macaanka oo kale muhiim ah inay kaadi baday leedahay haraadkii badan leedahay gaajadii baday leedahay in kaadi aad u far badan leedahay waxaas oo dhan in la ogaado marka waxa aad ugu muhiimsan in la soo saaro marka qaarkood xitaa hooyinka waxa ka jiri kara dhibaato xagga mesela dheecaanada jirkeeda ee makaanka fadhiisinaya inay nusqaan ku jirto loo baahan yahay la kordhiyo marka sabab runtii way farbadan yihiin in la ogaadaana muhiima xagga ciladdu ay ka jirtana in laga saxo ayaa aad u qurux badan doctor taladii aynu siin lahayn walaasheen oo su'aasha aynu soo wadiisay maxaa tala ahaan aynu haynaa ma dhaqtar waxay u baahan tahay dalka gudihiisa oo idinka furdaamin kara xaaladan ma waxa weeyaan mid iska dabiiciyan oo aan la daweyn karin maxaa inantii aynu kula talinaa inanta runtii waxaanu kula tulinaynaa horta waxaa aad u muhiim ah in ay dhaqtar u tagto wareysi fiican laga qaado la ogaado maxaa runtii waxaa ugu muhiimsan baa la yidhahaa annaga patientka xitaa inuu hor yimaado dhakhtarka ayaa ugu qurux badan xitaa maanta haddii sawirada la keeno ama cid lasoo diro inta badan waxa weeyaan macno badan maxasbarl anaga waxaanu ku patientka wax walbana uga muhiimsan marka waa inuu patientkaasi waa inuu dhakhtar la kulmaa waa in la egaa calaamadihii waa in lagadaa masalan waa in cabashadiisi laga balse wuxuu dhacayaan ma wax faamiliga ku jira ma wax imika ku imanaya ma wax dawooyin la qaatay ku imanaya waxaas oo dhan maxaa dhowtana baaritaanadii baa loo dirayaa marka waxa weeye waxay inantu u baahan tahay runtii xitaa dhiigkarkeena imika sheekeyni kaloo kare ayaa keeni karaa duu dhiig kaco marka inay dhakhtar la xidhiidho ama xitaa macluumaadkaas oo dhan ay siiso dabeetana markaas unba tala laga bixin karaa in wadanka wax loogu qaban karo iyona loogu qaban karin marka waxaa muhiima in walaasheen ay timaado goobaha caafimaad ee uu ka mid yahay doctor Cabdirisaaq waxaa doctor halkan su-aal nagu soo weydiiyey mid ka mid a wadayaasha oo warqad qoraal nagu soo gudbiyey waxaanu ina soo weydiiyey haddii ay jirto in hooyada ilmuhu uu ku dhex koro amaba ilmaha weynaanaya arrintaasoo kale maxaa ka jira caruurtu inta badan laba nuuc bay weynaadaan ka koowaad waa hooye masalan macaan qabta haday macaan masalan hooyadaas qabto ilmaha sonkor fara badan iyo waxyaaba vitamina badan iyo dux fara badan baa gala dabeetana hadhowto ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmo ka weyn miisaankiisii taa waxaynu uga jeednaa wuxuu ka culus yahay 4 kilo caruurtu inta badan 2 kilo iyo badh ilaa iyo 4 kilo ayay u badan hadduu 4 kilo uu ka sarreeyo 5 kilo 6 kilo 7 kilo keeno inta badan macaan waa hooyo qabta
نوع علبات إلمن رنتي ميسان كيسو وكون يفركرو دالكرا وهو يوين كا قويس أهان ودالع عروي وحلقة بين قويس كاس قويس ودواوين حجم قودو يهي عروت لغا في لكرا نوع عروي وينو انت بانيك واحد نباتا كما هيان لكن هاته هو يدو معان قبتو نباتا بادن بوكينا يامركا وين هاتي وين لحقي تشيني معان قبتو وانا رنتي إلا كانترولا أو ملفي على كينا taas waxa qasab ka dhigaysa sonkorta ilmaha ku qulqulaysa ayaa yaraanaysa dibtana ilmihi manaxay xilliga ku daran badana miisaanku aad u kordhaana waa saddexda bilood oo gubtay markaa rutii taasa qurux badan in fikirka kale inuu aaminsanay ahadan hooyadu fitamiin qaata ama nafaqo qaata rutii maaha fikrad rutirta waana fikrad khaldan waxa la yiraahdaa ilmaha midalan markuu uurka ku jiro proteinada uu maalin kasta qaadanayo wax go'an 9 gram calcium tiiba kamida iron kiiba kamida wax kasta way go'ayeen marka ilmahaasi sidkii hadii waxa aad qurux badan inay hooyadaasi rutii nafaqadeeda wanaajiso ee hadii macaan leedahay ka tarasho waayo hadhow taatay midalan nafaqadeedii iyo ay ka baqatay ilmaha kugu weynaan doona dhiglaan baa ku imanaysa waxa ku imanaya tabarlaan hadhow to foolan kar weydo waxa ku imanaya ilmihi yara oo hadhow to ilmo yaro dhalinyaro aad u timid yar oo aan korriinkiisi iyo garashadiisi wixii soo dhanaayo ficnayn marka hooyadu wax kula tali lahaa ka baqanina inaad nafaqo fiican qaadataan si aad rutii tamartiinu hadhow to wanaagsanaato ilmaha uurka ku jiraana uu ilmo wanaagsan u noqdo waxa weeye hooyadu hadaanay labada hadaanay hooyad macaan qabtaa hayn waxa la wax kama nuuci jiraan way doctor aan ugu soo noqono mowduucii wixii tala ah ee ku saabsanayd xaaladii dhiigbaxa waxyaabihii lagu xalinayay talooyinkii lagu xalinayay hadii noqon lahayd dawada iyo hadii noqon lahayd talaabada umulisada ama dhaqtarku uu qaadayo markay xaalada lagu jiro maxaa dawooyin ah ee la isticmaalaya bismillaahir rahmaanir rahiim horta waxa aniga sidaan soo sheegaynaayo waxa shartay bala dhaahdii dhiigbaxa urta hooyo kasta oo lagu baqan kara marka hooyada ilmaha koowaad uurka kule waa inay xarun caafimaad ay ku dhashaa bala ku taliya hooyo kasta oo ilmahay shanaad sidaana iyo wixii ka dambeeya isbitaal baa looga baahay waxyaabaha runtii haddii kol ay xarun caafimaad ay ku dhasho waxaa suurtagala wax alla wixii looga baahnaa inay yeelaan masalan dawooyinka la isticmaali karo waxaa kamid a oo aan lagu isticmaali karin guryaha ee xarun caafimaado keliya lagu isticmaali karaa waxa weeye irbadahan dhiig joojinta ko waxaa kamid a irbada loo yaqaano oxytocinta waa irbad runtii loo baahanyay mar alla markaa hooyada u umusho ee la hubiyay inay madheertu kasoo baxday ilmo kalena aanu ku jirin marka intaa la xaqiiqisado ayuun baa la siin karaa taasi waxay dhiigbixii ayay markiiba kortay karaysaa haddii irbadaasi aanay meesha ku diyaar ahayna waxaa jira kiniin loo yaqaana misoprasol oo hooyada ama misle malowdka laga gelinaya saddex xabo oo kiniina ama waxaa la sameynaya saddex afar xabo oo kiniin ayaa la liqsiinaya taasina waxay mar joojisaa markiiba dhiigbixii waxa kale ee runtii joojin kara haddii taa la waayo irbad baa jirta la siin karo hooyada ma haddii la hubo inaa dhiig kar ay lahayn irbadana waxaa loo yaqaanaa ergometrin marka kuwaas waa runtii kiniiniinka la isticmaali karo waxaa kaloo shardiya baa la yidhahdaa in la dedejiyo inaanay madheertu kusii raagin oo markaaba inta si fiican loo soo jiido laga soo saaro hadday madheertaas kasoo baxdo waa in iyadii la jeegaraya ma dhammaystiran tahay mise waxba kusiyaarsan haddii la xaqiiqsado inay wax siyaarsiyin xuquubka aanay dhammaystirayn waa in gacanta la geliyaa makaankii dabeytana waxa alla wixii ku harsanaa laga soo saaraa haddii la masalan ay xinjiro iyo wax looga shakisany ku siyaarsanyihiina waa in iyadiina laga soo sifeeya waa runtii waxyaabaha dib u dhigi karaya ama keenaya hooyadaasi inay dhiigbax yeelato waxaa kaloo lagu taliyaa masalan in makaankii labada saacadood ee ugu horreeya 15 daqiiqadaba mar in makaanka la dugdugo kaasi waxay runtii aada u sahlaysaa inuu ururo waxyaabaha kale runtii lagu taliyay waxaa kamid a masalan ee dhiigbixii joojin karaya haddii ay kaadida masalan hooyada kaadi haysteedu ay buuxdo in kateter geliyo waayo waanu soo urinay hoos baanu soo daadegaynin masalan in waxyaabahaasa runtii lagu taliyaa dabeetana waa in labada saacadood ee ugu horreeya si fiican loola socdaa waa suurtagal in waxaasoo dhan inta la wada qaaday in mararka qaarkood ay dhiigu jogsan waayo maxaa keeni karaya waxaa keeni karaya hooyadan oo masalan nabar ama dilaac makaanka ku yeelatay ama afkiisa ku yeelatay taasoo kale waxa la yidhaha dhiigga imanaya markaaba u dhaqsi badan yahay waana dhiig fresh oo cusub waa in la baadhaa meesha uu ka imanayo dhiiggaasi oo dabeetana la tolaa waxa kale oo suurtagal ah in haddii waxyaabaha qaarkood oo kale dee in la xaqiijiyo koorba haddii hooyadu kusii xiran tahay in xinjirowgeeda oo kale inuu fiican yahay in kale la hubiyaana waa xaalad aada iyo aada muhiima oo hooyada dhiigbax ka badbaadin karta dhiigbaxa haddii uu yimaado runtii mashaakilaad baa yimaadaa xanuuno dhowra ayaa jira oo hooyada looga baqanayo
horta hadii ay timaado oo la arkay inay hooyadaasi dhiig buxu aada u fara badan yahay, waa in xarun caafimaad la geeyaa, weliba meel dhiig lagu diyaarin karayo. Marka hadday xitaa xanaano taalo, waa in si degdega lagu gudbiyaa isbitaal. Inta ka horeysana masalan IV-gii xididadii lasii furaa si aanay markaa collapse baa la yidhaha, aanay isku dhicin oo hadhowtaanay dhibaato kugu noqon. Waa in la sii siiyaa glucose iyo waxyaabihii loo baahnaa, dabeytana saac lagu gudbiyaa. Haddii masalan ay dhacdo in dhiiggii la joojin karo waayo, waxaa laga yaabaa xaruntii caafimaadku xitaa marka isbitaalka loo soo gudbiyo dawu ka fikiraya isagoo dhiig siiyey bay xitaa dhibaatadu ay sii socon kartaa. Mararka qaarkood ba qaliin lagu talinaya in la furo oo makaanka masalan xididadii dhiigga soo geliya la xanibo. Mararka qaarkood ba haddii xal kale la waayo makaanka gebigiisaba laga saara si ay hooyadu u badbaado. Waa maxay runtii dhibaatooyinka iman karaya ama complicationska wax la yidhaahdo? Waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo masalan 7 shay inay iman karaan. Inay de 10% haddii la kontrooli karo waxaa suurtagal ah inay hooyadaasi hooyooyinkaasi ay dhintaan. Waxaa kaloo suurtagal ah dhiigbaxan xoogali inay keliyaheedii ay dhaawac culus ku keenaan, dabeetana ay hooyadaasi keliyuhu ay istaagan baa suurtagal ah. Waxaa suurtagal ah inay masalan hooyadaasi oo kale infection qaato gacmaha faraha badan ama isticmaalka badan iyo tacaalida faraha badan ee la sameynayo arki karo suurtagal ah. waxaa suurtagal inay dhiig yaraan ay runtii ay kici kari weydaa xitaa inay ka timaado, waa kaloo suurtagal ah in ay xitaa hooyadaasi kudho oo ay masalan caana iska weydaana, waa suurtagal ah. Shayga ugu muhiimsan runtii doonaya in soo gudbiyo waxa weeye xanuun baa jira loo yaqaano Sheehan syndrome oo hooyooyinka waxa dhinta masalan qanji dhaca jirkeeda kaga shaqaysiyo active ka dhiga, oo suurtagal tahay inay hooyadaasi aanay dib caana u yeelan. Waxaa suurtagal ah inay hooyadaasi aanay uur dambe yeelan. marka waxyaabahaas oo kale runtii waa meel waxaa lagu horqabateyn karaa ama wax lagaga qaban karaa isbitaalka, oo haddii dhiig la siiyo waxaasoo aafa ay ka badbaadi karto. Doctor Cabdirasaaq, waxaan daawadayaal idiin ballan qaadaya in barnaamijyadaasi socda ee taxanaha iyagoo documentary iyo waqtiyada ugu haboon aanu dib idinku soo celin doono iyaga oo duban oo ay farsamo yaqaanadu gacantay noogu hayaan. waxaa kale oo daawadayaal Cabdirasaaq uu ka mid yahay dhakhaatiirta reer Somaliland ee dhinaca xanuunada dumarka xilliga uurka ku takhasusay. waxaanu ka howlgalaa isbitaalka ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda degmada Ibrahim Koodbuur, agagaarka hudheelka loo yaqaana Lag Asal, waxaana la yidhahdaa Global Hospital. waana isbitaal halkaasi uu doktorku ka howlgala xaaladahana uu wax kaga qabto amaba ay kula soo xidhiidhaan. aad iyo aad ayaan doktor Cabdirasaaq kugu mahadnaqayaa.